dawadii kulan tu waxaanu wanaagsan markii soo joogtaan habeen wanaagsan ayaad leenahay saaxiibada ku xiran channelkan YouTube ka shabakada wararka caalamka news u diyaar garow wararkeena habeenima caawa kuuda ugu waaweyn waabeenimay sinina talada isoo galayso waana 17 bisha agoosto 2020 dawadii caawana wararkeena kuuda ugu waaweyn waxa kamida Shariif Sheekh Axmed oo degan culus u diray madaxweyne farmaajo kana hadlay shirka dhuso mareeb qaraxyada ka dhacay caasimada magacyada masuuliyiin caan ah oo lagu dilay koonfur galbeed qaraxi iyo wararka ismidaaminta ka dhacay duuleedka magaalada Baydhabo shakhsiyaadkii la hadda la soo warnay halkaas ay ku dhinteen talyaal ciidan ay ku jiraan maxaa kordhiyay weerarada al-shabaab ee waqtigan Muqdisho ay ka geysanayaan dowladaha Qatar iyo Turkiga war lama filaan ah ka soo saaray weerarka ismidaaminta ee shalay ka dhacay Muqdisho Villa Somalia jawaab culus ayaa siisay gudoomiye Cabdi Xaashi waxa kulan eegi doona daawadaha weerarkii ugu dambeeyay ee Muqdisho iyo milkiilaha hoteelkii la weeraray oo sir culus bannaanka soo dhigay waxa kala saaxiibil qayb ka noqon doona xaaladda gobolka aan bay garahan meelahi maanta qaraxyada ismidaaminta ay dagaalada ay ka dhaceen qodobadaas kuma kala ya qayb ka noqdoona daawadeel wararkeena kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkeena subscribe ino dhagan bleel kana taabose kugu soo dhacaan wararka iyo waliba macluumaadyada gaarka ah halkaan ku baahino kuma hasan hadii aad tahayna saaxiibana la socod inoo soo bir aan ka hormarayse warbixintan ugu horeysa ee warkeena caawa ayaan markan daawadeel gudagali doona Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii hore ee dalka ayaa degniin culus u jeediyay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidoo kale ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo waliba arrimaha doorashooyinka amniga qaraxyada ee kala caasimada madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka isagoo eedeen kulan u jeediyay dowladda federaalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in madaxda dowladda waa in madaxda dowladda federaalka qorshe u yahay inay qabtaan doorasho sidoo kale waqtigeedu ku dhacda heshiisna laga garay xasaradaha siyaasadeed u dhaxay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay inaysan ogolaan doonin in aayaha dalka Soomaaliya la inkiro isagoo sheegay in ay marra laga aqbali doono madaxweyne farmaajo qorshihiisa muddo kordhinta Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya ay haysato fursadii ugu dambeeyay ee loo baahay in doorasho ku qabato ugu dambeyn Shariif Sheekh Axmed ayaa u digay gudoonka golaha shacabka ee baarlamaankaba in ay fursadaha ay waliba waxyaabaha ay haystaan ay ka faa'iideystaan sidoo kale aan lagu tuman dastuurka dalka taasoo dhibaato keeni karta iyadoo uu sheegay in laga heli karo ama in laga dhaxli karo xasrada siyaasadeed ee dhibaato dalkan horseeda hadii aan la raacin dastuurka Soomaalida heshiiska ku tahay waxaan aaminsanahay in madaxda dawladda Soomaaliya ay damacsan yihiin muddo korrin iyo heshiis bila siyaasad la'aan ah taas waxa ka dhalin karta xasrad siyaasadeed oo dalka gala waxaana mas'uuliyadda qaadaya dawladda ayuu yiri Shariif Sheekh Axmed oo hanjabaadayay dawladda xaqiiqdi dalkan waxa ka keenay meel aad u adag saas darteed maanta ma ogolaan doona in markale dalka lagu rido meeshii laga soo celiyay dhowr sano ka hor sidoo waxa ay yiri Shariif waxaan ka digeynaa dhibaato walba oo madaxa dawladda Soomaaliya ay horsad u noqdaan ee qalalaasa siyaasadeed waxaan cadeynaynaa in aan la aqbali doonin wax muddo kordhin sharci daraa saas darteedna wari dawladdeenu fursad ayaa haysataa ha ku qabato doorasho waqtiga loogu talagalay ayuu yiri Shariif Sheekh Axmed sidoo kale waxaan u digeynaa yiri gudoonka golaha shacabka inay ka fiirsan talaabooyinka dastuuriga aan ahayn ay qaadayaan Shariif Sheekh Axmed iyo hadalkiisa oo muuqda mid hanjabaad ah oo dawladda Soomaaliya ugu hanjabaya in wali fursad ay haystaan ay ka faa'iideystaan warkeena kala saaxiibey alcaa waxa kamid noqdona xaaladii ugu dambeeyay gobolka Bay masuuliyiin caan ayaa la soo wariyay koonfur galbeed inay ku dhinteen warkii ismidaaminta ahaa ee dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Goofguduud Buuray oo qiyaastii 30 km dhanka u jira Baydhabo waxa wali ay soo talay qasaaraha ka dhashay dagaalku bilowday qaraxyo ismidaamin ah oo rarrimadii hore saaka ka dhacay deegaanka kamid gobolkaas Bay qaraxan oo ah mid culus isla markaana xigay dagaal fool ka dhaxmaray al-shabaab ee ciidanka dawladda wuxuu ka dhacay deegaanka Goofguduud Buuray wararka ayaa sheegaya in dagaalka dadka ku dhintay uu ka mid ah gudoomiyaha deegaanka Goofguduud Buuray marxuum Isaaq Cali Isaaq taliyihii booliska deegaankaasi Xasan Bakar iyo askar kale ka tirsan ciidanka amaanka wararku waxay sheegayaan mas'uuliyiinta la dilay qaraxa meenada ahaa oo la sheegay in ay xilliga qaraxa meenada ku dhimanayeen ay isku dayeen inay qaadaan meydadka askarta dawladda oo qaraxii koobaad lagu dilay hase yeeshee waxaa la sheegay in shabaab markii qaraxa koobaad ay ku dhufteen xerada askartii ku dhimatay ay ku xireen miinooyin halkaan ay ka tageen
sidoo marka waxii ka dambeeyay waxa la sheegay halka ay markay ka baxeen kadib ay soo gaareen ciidanka militaryga Soomaaliya ee saraakiisha ee tariyaha ciidanka kuwaas oo isku dayay inay wax ka qaadaan askarta al-shabaab halkaas ay ku dileen nasiib darro si al-shabaab askarta miinooyin ay ku xireen markii la qaadsay miinooyinka ay qarxeen halkaas inuu ku dhintay taliyihii yuuliba gudoomiyihii deegaanka weerarka saldhiga ayaa al-shabaab waxa ay sheegtay mas'uuliyadda sidoo kale al-shabaab waxay sheegeen in saraakiil caan ah taliyaal booliis iyo kuwa kale lagu dilay weerarkaasi xaaladda ayaa aad u kacsan weli lama jirto wax faahfaahin ah oo ku saabsan mashaqadii halkaasi ka dhacday markii ugu dambeeyay waxaan eegi doonaa qarxii ka dhacay caasimadda iyo waxyaabaha waqtigan keenay ee kordhiyay qarxida hase yeeshee milkiilaha hotelka ilad liirada ayaa sir culus bannaanka ku soo bandhigay milkiilaha hotelkii la weeraray ayaa ka hadlay wixii xalay halkaasi ka dhacay weli waxaa hoteelka ilad liirada ku yaala duleedka waa wuxuu ku yaala xeebta liido magaalada Muqdisho weli waxaa yaala ilaa 4 meydada oo dabliida hubaysanada al-shabaab kuwaas oo weli alaasin dadka halkaas tagay ciidamada amniga ayaa la sheegay in weli alaasin xilibaanka iska laha hoteelka lagu magacaabo xiliban Cabdullaahi Maxamed Nuur oo milkiila hoteelka oo sanad jirjira halkaas ku qabtay waxa uu sheegay inuu u tacsiinayo ehelada ay dad walba oo hoteelkiisa waxyeelo ka soo gaartay waxaan ugu baaqayna shacabka Soomaaliyeed in ay xoreeyaan deegaanada shabaabka ka joogan shabaab waxay dhibaato ku yihiin dalkeena ayuu yiri xilibaanka oo ka tirsan golaha shacabka lagu magacaabo Cabdullaahi Maxamed Nuur ayaa sheegay in hoggaanka al-shabaab ay caruurta Soomaaliyeed ay carqaladeynayaan balse ay soo afjiri doona awoodda al-shabaab waqtigii haatoba qodobadan kale ee wararka ku jiraan waxaa ka mid ah maxaa waqtigan kordhiyay weerarada iyo qarxiyada tooska ah ee shabaab ay ka fulinayeen magaalada Muqdisho taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda Soomaaliya Jarnal Cabdiraxmaan Tooyere oo waramay laanta afka Soomaaliga BBC-da ayaa ka hadlay xaaladda amniga dalka gaar ahaan weerarada kooxda al-shabaab ee ka geysanayeen Muqdisho Tooyere ayaa markii ugu horeysay sharaxaad dheeri ah ka bixiyay ama sabab sheegay sababay waxyaabaha wadooyinka ee Muqdisho iyo la xiray keentay in al-shabaab ay kordhiyeen weerarada qarxiyada ah ee dagaalka caasimadda Tooyere oo sharaxaad ka bixinayay ayaa sheegay in waxyaabaha mudooyinka dambe kordhiyay weerarada kooxda al-shabaab ee ka filal Muqdisho iyo guud ahaanba dalka oo dhan waxa uu sheegay inay tahay habacsanaan dhanka amniga ah iyo in la yareeyo dagaalka al-shabaab sidoo kale dawladdu aysan xoojin weerarada aysan ka faa'iideysan weerarada waa weerarada dawladdu ay ku qaadisay wuxuu sheegay in al-shabaab ay ka faa'iideysanayeen marxaladaha kala guurka ee dalku marayo sidoo kale waxa uu sabab u dhigay in ay si laba jibaaraan weerarada al-shabaab in guud ahaanba hadda jirin isla xisaabtan guud oo dhanka amniga taas uu sheegay in al-shabaab u arkaan fursad kale oo muhiim ah jirto dayacnaan dhanka amniga oo dawladda Soomaaliya ku saabsan waxa uu sidoo kale sabab ugu dhigay in ay si laba jibaaraan al-shabaab weerarada ka geysanayeen magaalada Muqdisho isagoo sheegay in howlgalladii lagu la dagaalamay al-shabaab oo guud ahaanba Muqdisho hadda aan laga sameyn wax howlgalaha wuxuuna shaaciyay in muhiimaddu ay tahay in la gaaro goobaha laga shakiyo in laga soo abaabulo weerarada isagoo sheegay in Muqdisho markii hore guri guri iyo xaafad xaafada loo baari jiray hase yeeshee uu sheegay in guud ahaanba arrintaasi la joojiyay taas oo wiiqday awoodda al-shabaab waxa uu sidoo kale uu sheegay in weerarada qarxida al-shabaab inaysan meel fog ka soo abaabulin marka loo eego weerarada caasimadda haddii ka fuliyaan dawladdu ma aysan qaadan duulaan weyn marka loo eego weerarada yareerka ay ku dhufo ka dhaqaaqa ma jiro duulaan weyn oo al-shabaab culays u keeni kara ama yareyn kara ama baqdin ku abuuri kara ayuu yiri Jarnal Tooyere taliyaha hay'adda nabad sugidda dhinaca kale waxa uu soo jeediyay talooyin ku saabsan ilaa 4 qodob kuwaas oo tilmaamay haddii dawladda Soomaaliya ay qaadato laga yaabo in al-shabaab gudaha laga adkaado qodobadan haddii la raaco waxay la tahay in lagu guuleysan karo sugidda amniga caasimadda waana midka koowaad in ciidamada amaanka loo madax bannaanay in ciidamada amaanka laga madax bannaanay wax siyaasada iyo loolanka siyaasada guud ahaanba laga madax bannaanayo laba in saraakiisha loo madax bannaanay maamulka iyo wacyigelinta saddex in xurriyad la siiyo saraakiisha ayuu yiri afar in la soo celiyo kalsoonida shacabka iyo ciidamada isku xiriyay maadaama cabsi weyn ay ku qabaan shacabka aysan ciidamadu xub sheegi karin ayuu yiri taliyaha hore ee hay'adda nabad sugidda hadalka ka soo yeeray Jarnal Tooyere ayaa ku soo hadaya iyadoo fashilaad dhanka amniga ay jiraan oo ay sii kordhiyaan weerarada qarxiyada ah ee al-shabaab ay ka geysanayaan caasimadda Soomaaliya Muqdisho weerarkii ugu dambeeyay al-shabaab ayaa xalay ka fuliyay magaalada Muqdisho isla weerarkaas haddii aan eegno sawirro kale ayaa ka soo kordhaya waxa la soo wariyay in dad badan ay dhinteen kuwana ay ku dhaawacmeen tirada dhimashada ayaa la soo wariyay in aad u sii kordhayaan weerarkii xalay ka dhacay dhismaha hotelka Ilaahay oo saakay ay ololaha nadaafadeed
ololad nadaafadeed laga bilaabay ayaa la soo weeraray ilaa 3 qof oo meedada hor leh in laga helo dhismaha hoostiisa oo soo burburay ciidamada amaanka ayaa la sheegay wali inay wadaan baaritaano ku saabsan weerarkaasi inkastoo xalay booliisku ay sheegeen in la soo gabagabeeyay weerarkii xalay halkaas ka dhacay dawladda Soomaaliya wali si toos ah faahfaahin badan ma haysa kaga bixin qasaaraha soo gaaray dawladda iyo waliba askarta iyo dadka rayidka intaba qodobadan kale waxaa qayb ka ah muxuu axmed madoobe ka yiri wararkii dhimashada badnaa ee ka dhacay muqdisho madaxweynaha maamulkaasi jubbaland axmed maxamed salaam axmed madoobe ayaa si kulul u cambaariyay wararkii argagaxaysada ama wararkii argagaxa lahaa ee al-shabaab qarxida ku bilowday ku qaadeen hotelka ilayd ee muqdisho qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha axmed maxamed salaam axmed madoobe jubbaland ee waxa tacsiin loogu diray ehelada iyo qaraabada ay ka baxeen dadkii ku geeriyooday mashaqadii ka dhacday hotelka ilayd waxaa madaxweynaha Jubbaland alle ugu bariyay in Janis waa inuu jannadii Firdowsi uu ka waraabiyay shacabka iyo waliba mas'uuliyiinta kale ku geeriyooday wararka hotelka ilaad asaga oo caafimaad taama u rajeeyay al-shabaab ayaa waxa ay kordhiyeen weerarada ay ku baray tilmaameysanayaan xarumaha dowladeed iyo goobaha kale shacabka ayuu yiri Axmed Madoobe waa in la qaadaa tallaabooyin degdeg ah looga hortagayo ficilada al-shabaab al-shabaab ayaa kordhiyay weerarada waxaana baraha warkooda ku faafiyeen internetka ay ku sheegeen in weerarka ay ku dileen ilaa 16 qof oo ka mid ah mas'uuliyiinta dawladda sida al-shabaab ay sheegeen dadka ku dhintay sawirkan weerarkaas waxa ku jira gaasmiin xiriirka gobolada warbaahinta dawladda Cabdirsaaq Cabdi iyo waliba agaasimo ka tirsan wasaaradda gaashaanka in shakhsiyaad kale oo la soo wariyay in qayb ka noqdeen dadkii ku dhintay weerarkii al-shabaab ay ka geysteen Muqdisho qodobadan kale ee ka haray wararkeena ayaan saaxiibeyal u gudbi doonaa ee isla weerarada Muqdisho intaan ka bixinse an ayo dawladaha Turkiga qaramada midoobe ayaa si adag u cambaareeyay weerarkii ka dhacay Muqdisho qoraalo ka soo baxay dawladaas ayaa soo koobi doona war qoraalo ka soo baxay xafiiska qaramada midoobe ee Soomaaliya si adag waxa lagu cambaareeyay weerarkii xoogganaa ee al-shabaab ay ka geysteen hotelkan oo ku yaala xeebta Liido gaas oo lagu magacaabo Ilet Hotel qoraalka ka soo baxay qaramada midoobe waxa lagu sheegay inaadka guxin weerarkan dadka ku dhintay ay u rajeynayaan caafimaad degdeg ah sidoo kale qaramada midoobe ayaa tacsi u dirtay qoysaska ehelada mas'uuliyiinta dawladda Soomaaliya waxyeelada ka soo gaartay baahda qaramada midoobe ee Soomaaliya waxay si adag u cambaareeyaynaysaa weerarkii lagu qaaday hotelka Ilaad ee magaalada Muqdisho kaas oo nafsadooda ay ku waayeen dad badan qaramada midoobe waxay ka tacsiinaysaa dad walba oo halkaas waxyeelo ka soo gaartay ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay qaramada midoobe dhinaca kale isla dawladda Turkiga ayaa ka hadashay weerarkan si kulul u cambaareysay war saxafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Turkiga waxa lagu yiri war cambaareynina ficilkii foosh xumaa ee al-shabaab ee ka geysteen Muqdisho war saxafadeedka waxa lagu sheegay in xukuumadda Ankara ay si xoogan u dhaleeceynayso weerarkii lagu qaaday hotelka Ilaad ee Muqdisho ugu dambeyn dawladda Turkiga waxay sheegtay in ay u tacsiinayso mas'uuliyiinta dawladda Soomaaliya iyo waliba shacabka Soomaaliyeed waxaana Allaah kaga baryaynaa in dadkii dhintay naasi naxariista jannada kuwa dhaawacmeen caafimaad degdeg ayaa lagu soo gabagabeeyay qoraalka dawladda ka soo baxay qabaha dambe soo gaarnay madaxweynada Soomaaliya ayaa jawaab lama filaan ka bixisay hadalkii gudoomiyaha baarlamaanka Cabdi Xaashe madaxweynada Soomaaliya ayaa jawaab degdeg ka bixisay hadalkii shalay ka soo yeeray gudoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka dalka Cabdi Xaashe gudoomiyaha golaha baarlamaanka sare aqalka waa aqalka sare dalka ayaa shalay ku eedeeyay madaxweynaha Soomaaliya inuu ku tuntay shuruucda isla markaana uu ku xad gudbay xeerka la xiriira dastuurka iyo qodobada kale doorashooyinka ku saabsan aqalka sare awooda ay leeyihiin ku xad gudubka dastuurka uu sheegay in ka dhalan karto waxyaabo badan oo dalka qalalaaso horseedaya hadal jeedinta madaxweynaha golaha shacabka waxa uu ahaa mid qalalaasay fowda abuuraya wuxuuna ahaa mid waajibaadkiina meesha laga saaray waa muhiim in la ilaaliyo dastuurka dalka madaxweynuhu waxa la yaab ah inuu ku xad gudbi dastuurka dalka hadaba hadalka madaxweynaha waxa aan ka soo qaadin dhowr sharci ayuu yiri Cabdi Xaashe oo shalay hadalkaasi jeediyay inta ka dibta agaasimaha madaxtooyada warfaafinta Cabdinuur Maxamed Axmed oo qoraal u taray barti Twitter ka ayaa sheegay in haddii golaha aqalka sare ay si dhab ah u matalaan dowlad goboleedyadu waxay ahayd inay aqbalaan shuruucda uu aqalka sare meel mari waayo ayuu yiri sidoo kale agaasimaha Cabdinuur waxa uu sheegay inay qalad tahay in maamul goboleedyada miiska soo fadhiistaan marka ayaga oo dood qabsadaan hadiiba ay jirto in la matalay aqalka sare ayuu si raaciye hadii golaha aqalka sare sidaba u matalay maamul goboleedyadu waxa idin si buuxda u raacaan shuruucda aqalka sare u meel mariyaan maahan in maamul goboleedyadu ay loolan xoogan ay galaan
ugu dambeeyay la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa bilaabay olole uu ku doonayo in beesha caalamka culayska ay ku hayso madaxtooyada ay ka yareeyso la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya dhanka doorashada doorashooyinka Cali wa Cabdi Cali Raage ayaa bilaabay olole ku aadan sidii beesha caalamka looga hadlaa yareynta culayska badan ee ku haya madaxweynaha Farmaajo sida warbaahintu ay ku heshay la taliyaha madaxweynaha ayaa la kulmay xubno ka mid ah beesha caalamka asagoo oo u faafayay shaqooyinka ilaa haatan u qabsamay gudiga farsamada Cabdi Cali Raage oo dhawaan loo magacaabay xilka taliyaha la taliyaha madaxweynaha arrimaha doorashooyinka ayaa ka soo shaqeeyay arrimo badan oo ku saabsan sidii doorasho dalka kaga dhici lahaday iyo wali maamul goboleedyo badan ay la soo shaqeeyeen Raage ayaa hadda la taliyaha madaxweynaha wuxuuna ka shaqeynayaa sidii loo yareyn lahaa culayska beesha caalamka marka kaga imaanaya dowladda Soomaaliya waqtigan kala guurka ah Raage ayaa la tilmaamay inuu nin farsameeyaqaan ah oo galaan gal badan ku leh arrimaha siyaasadda wuxuuna ka mid ah gudiga farsamee ka soo shaqeeyay doorashadii dadbaneed 2016 bishii Abriil ee sanadkii 2019 ayaa Axmed Madobe wuxuu xilka ka qaaday Cabdi Cali Raage oo xilka waa la taliye sare oo dhanka arrimaha doorashooyinka xilka qaadis ayaa salka ku haysay khilaaf iyo markuu ka hor yimid Raage doorashadii Axmed Madobe warbixintan ayaa ugu dambeysay daawadayaal wararkeenina maanta waa naga taa.